مناسبتان ayaa ahayd xuska 16ka maalmood ee la dagaalanka tacadiyada haweenka. Kulankan oo ay soo agaasimtay hay'adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ayaa lagu soo bandhigay hirgelin la'aanta ka taagan xeerarka baarlamaanka kuwaas oo aysan wali baarlamaanku ansixin. Agaasimaha waaxda la dagaalanka tacadiyada haweenka ee wasaaradda haweenka Puntland ayaa furitaanka madasha ka sheegtay muhiimadda ay halkan u joogaan. aan maanta sida gaarka ah diiradda ku saarnay habka maaragtay loogu qareemi karo ama runtii aan awood ugu yeelan karno in shuruucaha la dhexgeliyo meel kasta oo arrimaha daryeelka ah isla markaasna haweenkan ay noqdaan u ololeyayaasha in la helo shuruucaha meel walbana ay gaaraan dadkuna ay helaan xaqooda cidda afariinta u direynana ay tahay hay'adaha noo qaabilsan ka shaqeynta sharciga isla markaasna aan ujeedkeennu uu yahay in qof kasta uu helo xaqa uu leeyahay isla markaasna isagana laga helo xaqa lagu leeyahay. Dhinaca kale, haweenkii ka qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekeeyay caqabadaha hortaagan in ay fulaan sharciyada iyo siyaabaha looga gudbi karo. Waa qodobaynay: kow, dowladda awooddeeda oo yar dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan; labo, dhaqanka oo ka xoog badan shuruucda; saddex, tababarka oo ku yar laamaha cadaaladda sida booliiska, garsoorka iyo xeer ilaalinta; afar, wacyigelinta iyo faafinta shuruucaha oo yar; shan, isla xisaabtan la'aan dhammaan bahda cadaaladda iyo guud ahaan dowladda. Haddaba waxa weeye talabaad, sidee loo horumarin karaa maadaama caqabadahaasi ay jiraan? Sidee loo horumarin karaa? Kow, dowladda u qoondaysa garsoorka iyo guud ahaan bahda cadaaladda miisaaniyad ku filan; labo, sarreynta sharciga, sharci ama xeer walba waa inuu noqdaa mid fula; saddex, garsoorka, qareemada iyo guud ahaan halwadeennada maxkamadda waa inay helaan tababar joogto ah. In dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya sektoriska oo dhan lagu tababaro GBV iyo Child Protection gaadleenkiisa oo dhan dhammaan. In la saxiixo Code of Conduct-ga oo BSF ah oo Prevention Sexual Exploitation and Abuse oo in iyadana la saxiixo. Waa in dhammaan mashaariicda lagu dhextaro siyaasadda GBV iyo Child Protection gaarleenkiisa. Waa in protection cluster-gu magacaabo xumin matala dhammaan cluster-ka oo dhan. Waa in la sameeyo hubin iyo kormeer lagu ogaanayo mashaariicdii la bixiyey inay dhammaystiran tahay, sida dadka u nugul oo ay ka mid yihiin haweenka iyo caruurta. Inuu shaqeeyo xeerka, in la fidiyo xeerka, in la akhriyo, in la baarlamaanka. Hadda baarlamaankii waa tegey, baan filayaa waqtigiisi waa dhammaaday. Kii hadda fadhiyey baarlamaanka bedelaya iyo culimada ku dhegan intaba waxaan leenahay inay ka fogaan oo baasgareeyaan si ay u badbaadaan gabdhaheennu, u badbaadaan. War sidaa ma yeela? Cabdullaahi Cumar Jeego, SBC. Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xal lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha, musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmiil soo gasho Fibre Optic-ka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah, ee hore u gaar maantaba. adeega casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeega suuqgeyn, ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeega suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka mobilkaaga. Golis App. Adeegga Sahan waxa uu kuu fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka, adigoo kala socon kara lambarka goliska. Haddaba macmiil maantaba iska diiwaangeliya adeegga Sahan, garaac 383 Gees.
كدب دورة لمبر هل أو أفرة أديجة. هنبلي معمي وأتوب ولستي فرشة أديجة سهل.